sufermatiga Soomaaliland qaranimada Soomaaliland iyo midnimadeena mashaariicda noocan ah waxay kaga dhacayaan meel weyn waxaanu si degdeg ah u soo jeedinaynaa in jawaab cad laga bixiyo mashruuca maabkiisu ka yahay ee Soomaaliland ka dhigaya maamul goboleedka ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sadiiq dhame ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyay in khudbad sanadeedkiisa uu ka horjeediyay golaha baarlamaanka Soomaaliland uu kaga faanay barnaamij Soomaaliland uu aqoonsanayo maamul goboleed waa kan xogeyaha maxamed sadiiq dhame oo faahfaahin ka bixinaya barnaamijkaasi waxa uu yahay iyo halka uu ka yimid sagaalkii bishii shanaad 2022 madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi golayaasha baarlamaanka wuxuu ka horsheegay khudbad sanadeedkiisii mashruuc Soomaaliland ka dhigaya maamul goboleed oo ka socda maamul goboleedada dawladda federaalka Soomaaliya oo ah mashruuca baxnaano oo dawladda Soomaaliya ka bilaabay 2020 mashruucan lacagta ku baxaysa waa 5.6 milyan qorshu waa inuu 5 sano socdo waxaana kala saxeexday bangiga adduunka World Bank iyo dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha bulshada dawladda Soomaaliland 2022 abril wasiirka arrimaha dibadda ee hore mudane faratoon wuxuu dunida u qoray warqadan isagoo ku sheegaya mashruucaasi inaanu Soomaaliland quseynin maadaama qarannimadeeda gelinayo mugdi oo uu yahay mashruuc maamul goboleedada Soomaaliya laga fulinayo maabka mashruucan lagu fulinaya wuxuu inoo aqoonsan yahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira saas uu wadaya degmooyinkii iyo gobolladii 18 hore ee Soomaaliya la oran jiray waana mashruuc khatartiisa iyo halistiisa leh Soomaalilandna wuxuu ka bilaabmay January 2020 lacagtanina maaha lacag ay dawladda Soomaaliland siisa muwaadiniinteeda waa lacag dawladda Soomaaliya soo marta wasaaradda arrimaha bulshada ee dawladda federaalka sidoo madaxweynuhu ku sheegay khudbad sanadeedkiisa ku qoranna lacagtan waxaa laga dhigay mid miisaaniyadda qaranka Soomaaliland laga maalgeliyo muwaadiniinta haweenka iyo qoysaska 230,000 ee sariir Soomaaliland waxa lagu gumaynayaa waa $20 oo soo martay dawladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda xisbiyahan waxaan isweydiinayna mashruuca baxnaano ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay daha furtay madaxweyne farmaajo uu furay ee loogu talagalay kasoo kabashada kofarkii abaaraha goorta ay Soomaaliland qabashay ee uu aqoonsatay mashruuc laga fulinayo dawladda madaxa bannaan ee Soomaaliland gudaheeda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshaduna waa kan isaguna isagoo mashruuca qayb ka ah dawladdana xisbi ahaan waxaan weydiinaynaa goorta la ogolaaday goobta lagu ogolaaday iyo xilliga laga noqday degreetadii 2020 abril soo baxday ee go'aaminaysay inaanay dawladda Soomaaliland qayb ka ahayn mashruuc laga fulinayo maamul goboleedada Soomaaliya oo soo maray wasaaradda arrimaha bulshada ee dawladda federaalka Soomaaliya maadaama uu mashruucani aanu ahayn mashruuc Soomaaliland si madax bannaan loogu caawinayo dadkeega World Bank uu soo mariyay Soomaaliya inaguna sidaanu qaranay uu madax bannaanideena wiiqayo iminkana aanu aaminsanayn inuu wiiqayo mashruucan waxaa laga fuliyaa 6 degmo oo Soomaaliland gabiilay lugaya sayra caynaba xudun taleh wadarta guudna waa 230,000 qoys lacagta bishii lagu bixiyaana waa $640,000 sanadkiina waa $7,680,000 waxaanu xisbi ahaan u aragnaa in haweenka Soomaaliland iyo qoysaska lagu gumaynayo lacag $20 oon macno lahayn lacagtan oo soo maraysay dawladda Soomaaliya ribootkuna toos ugu dhacay dawladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha bulshada waxaanu weydiinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada goorta laga noqday go'aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee faratoon ayaanu weydiinaynaa iyo xilliga ay ogolaanayba saameynta ugu weyn mashruucan Soomaaliland ku leeyahay waxa weeye
مشروع روح الصومال اللي أنا وقنسي هاي مع الجبلات وأمدا اللي قاعدنا يانا وسارة دارمها بالشدة الصومال يا قاعدتها بحنا سوي شيء ذي ملح منها قرنكا مشاريع لما أنا ينان لقف فرين دلكا وسارة دنيا ينان وقط بس أنا ذاتك قدرين وأنا دلكا يدك هرتوا ذلك قرنين مشروع ينوع قنسن مع الجبلات هذا ينهاي قرنك الصومال اللي أنا وأنا ينوع قنسنين دولد ملح بنان كبد جبدينا waxaan soo jeedinaynaa xisbi ahaan umada Soomaaliland $20 oo bishii qoys gaara loo gumeyn maayo qaranimadoodana cidana kale heesiisan mayso waxay ogeyn hore inay meel cad uga taagnaan jirnay mashaariicda sida madaxa banaa Soomaaliland ugu fuleeyna Soomaara dawladda Soomaaliya isbeddel weyn baa muuqda xukuumaduna meelaha dhaqaalaha ku jira waxaad moodaa in Britain jiro mashaariicda dalka ka socda maanta dhamaan waa mashaariic aan madax bannaanayn oo dawladda federaalka Soomaaliya si toos ah u saxeexdo inagana dhigaya oo iyo eegaysiinaya in dawladda ka midnahay maamul goboleedada sifirmatiga Soomaaliland qaranimada Soomaaliland iyo midnimadeena mashaariicda noocan ah waxay kaga dhacayaan meel weyn waxaanu si degdeg ah u soo jeedinaynaa in jawaab cad laga bixiyo mashruuca maabkiisu ka yahay ee Soomaaliland ka dhigaya maamul goboleedka ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya حمسة حيد وركلان تافكو سومالي SCBA TV هرقيزة